السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا جدهان بالشوين تهير قروي جدهان أمد الصوماليات وتليا سلق ده حقروي الواحد حفظ اللي وذاك إنه دعو ير أو كده على حلي مقالة وهاي جوار أي ضد شفتها أو جوار يصدح وف أو صدح إنه الوش أي ضد هو يسن أي أخذوا بتين كدبنا بوليس كل وش ورجلي دعاس أي كهول قلين بوليسكو gabadhii baa la helay waxa la geeyay dhaqtar baaris ilaanta baarista CID-na waa ka hawlgashay waxa la hubiyay oo la xaqiijiyay in gabadhaas wax dhibaato ah iyo kufsi iyo dhaawac midna aan loo geysan ay bad qabto inta kalena kiiska sababta uu dhacay iyo cidii geysatayba waa lagu daba jiraa oo laamaha kala duwan ee booliska ayaa ku daba jira insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan saacadaha soo socda aanu gaanta ku soo dhigin dadkii falkaan geystay iyo sababta ay u geysteen ba intaba marka lana wasalaamiyo guud ahaan shacabka iyo dadweynaha reer Garoowe inta kalena magaalada xaaladeedu waa caadi waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka magaalada ku dhaqan in laamaha amniga si wanaagsan loola shaqeeyo lala soo xiriiro lambarka gaaban ee 399 ah wixii dhacdo ah oo lala kulmo cid kasta ay ka qayb qaadato ka shaqeynta amniga iyo matqana soo wargelinta saldhigyada iyo ciidanka ka shaqeynaya amaanka.